duurnimadii maanta ayaa waxaa qarax aad u xooggan waxaa jugtiisa si siman looga maqlay xaafadaha magaalada muqdisho qaraxan ayaa la tilmaamay in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kaasi oo lagu weeraray kolonyo maraysay agagarka afisiyoni ee waddada bintuuna oktoobar ee magaalada muqdisho waxaa la tilmaamay in waddada xilligaasi ay marayeen kolonyo ay leeyihiin un-ka sida la sheegay iyo sidoo kale gaadiid la socday gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir caliyar cali qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid aad u xooggan waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac kuwaasi oo soo gaaray dad shacab ah oo goobta marayay oo la tilmaamay inay arday ku jireen iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee soomaaliya ilaa hadda lama xaqiijin karo tirada rasmiga ah ee wax ku noqotay qaraxan balse goobjoogayaal ayaa waxa ay inoo sheegeen in ka badan toban ruux oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac indhahooda ay ku arkeen gaadiidka ambalaaska ayaa waxaa la arkayay iyaga oo daabulaya dadka ku dhaawacmay qaraxan kuwaasi oo loo qaaday cusbitaalada magaalada muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda ayaa iyagu waxa ay xireen aagga halka qaraxa uu ka dhacay iyadoo saxaafadduna ay ka tahay dibadjoog ilaa haatan lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga saraakiisha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in warbaahinta faahfaahin ay ka siin doonaan qaraxan qolka baaritaanada ay soo idlaadaan zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho